waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabeeyey shirar muddooyinkii ugu dambeeyey u socday mid ka mid ah beelaha dega dalalka kala duwan ee Soomaaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan deegaanada gobollada galbeedka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shirweynahaasi oo lagaga hadlayey aayaha beeshaasi, gaar ahaan dhinacyada horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo deegaanada kala duwan ee ay ka soo jeedaan, ayaa waxaa shirweynahaasi lagu go'aamiyey ee shirkani uu gogol xaar u noqon doono shirweyne ballaaran oo isugu yimaadaan dhammaanba qurbajoog iyo qolqoljoog siyaasiyiin iyo waxgaradka kala duwan ee beeshaasi. Waxaa qodobadii iyo awaamiirtii ka soo baxday shirweynaha muddada soo socday halkaasi ka akhriyey gudoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee beelaha direed ahna gudoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ahna gudoomiyaha hoggaanka dhaqanka ee beelaha maanta shirka halkani ku soo gabagabeysay Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. halkan maanta kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii kalfadhi loo ballansanaa muddaba oo waqti loo lahaa. kalfadhigaasoo ahaa uqaashi iyo salaadiintii iyo uqaashiina garboodkii iyo duqeydii beelaha Habar Cafaan oo halkan maanta runtii ballan ku lahaa. ballantaasoo runtii ah in ay magaranaysaayay dib gudiyadoodii iyo howlahoodii dib ay soo celiyaan haddii la yidhaahdo. halkan waxay naga cadaynayna duqeydii halkan markii la isku yimiday in halkan laga saaray 77 nin, 12 fulinta iyo 24 golaha shuurada laga saaray. hawshaana maanta laga bilaabo haddii la yidhaahdo ay dardar gelinayaan kolba waa wixii dhaqanku lahaa weeye, waxba inta badan dadka waxba iska kala hawlii dhaqanku lahaa ay iyagu lahaayeen meeshay doontaba hala gashee xeraday doontaba ku xiraysnaatee inay hawsha iyada qabtaan baa halkaa maanta go'aankayaga shirkayagii shirka markay qabanay kadib ka soo baxay. marka waxaan ii sheegaynaa in dadkii duqeyd dadkii bulshadii Habar Cafaan ee meesha doontaba joogtay sugeysay in hawlgal la gelayo shaqooyinkii dhaqanku lahaana la qabanayo. 36 halkaa laga soo saaray golaha baarlamaanka, golaha shuurada 12 ay fulinta yihiin, magacyadooda iyo faafintoodana haddii la yiraahdo la dhameystiray, baafintana la soo saari doono haddii la yiraahdo. marka waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadnaqaya duqeyda, aad iyo aad baan dadkoo dhan ugu mahadnaqayaa. ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhibaatooyinka adduunka aafeeyay inuu ilaahay ummadda ka dabaalo, intuu hayana inuu ilaahay ka saaro, intuuna helinay inuu ilaahay ka qabto, innagana ka Soomaaliland ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka geeska ahaanba inuu ilaahay inaga joojiyo, ilaahay ka baryaynaa. waxa weeyaan shirar badan lama ogola, saasa waqtiga inaan gaabino ayaa u kaliftay muddadu way ka horeysay intaan madnuucaan waxaan dhicin la joojin hawlahani. waxaan saynii sheegnay cid alaale cid ay qusaysay shirkaas waa qabsoomay, wakaad aragtaan duqeydii iyo uqaashii iyo garboodkiiba halka ay fadhiyaan, waxayna hawlahoogiina shaqadoodina dardar bay gelinayaan. wax kasta u saxnaa dhaqanka waxa weeye way xajinayaan, wax kasta oo ka baydhsana ama ka maqnaana haddii la yiraahdo waxa weeye dardar bay gelinayaan. cid kasta oo amaamirta uga baahdaana waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in loo dhigo nuglaado duqeyda, in loo dhigo nuglaado way loo dhigo nuglaado ayaan rajaynayaa. waxa kale oo daros jira shir in la qabto xigatu haddii la yiraahdo wax waqtiga maanta jira waa la ogyahay, laakiin waxaan ii sheegaynaa hawsha iyada in diyaar loo yahay, duqeydu diyaar u tahay, aqoonyahu diyaar u yahay, dadku ay diyaar u yihiin in hawsha iyada dib loo qabto. waxa weeye goor la goortay ku haboon tahay dee adduunka maanta wax ka dhacay waa la arkayaa, diyaar baa loo yahay. ciddii markaa hawsha dhaqaalaheega iyo arkeega ku hawlalaynna waxaan ii sheegaynaa hawsha iyadaa